dowladda fiican tahay hadiilay ku rayaada wax dhibow ma jiraan markii la xero duruufaha soomaaliya haysta hadiilay ku rayay abaaraha leh hadiilay rabyarowgale waxyaabaha iska haya hadiilay ku rayay hadda nabadgelyadeedu way roonta magaalada gudaheed ma garat marka dagaalkii saameyn weyn u hadda ku rabta ma jiraan laakiin soomaaliya duruufaha haysta unbaa haysta iyadana nimanka argagixisada nagu soo duulay dhowr jeer saansan gudihiisa ilaa afar jeer nagu soo duuleen laba dagaal toosa oo faraha laisula tegay unbaa la galnay labana weeraran gabkooneeda magaalada banaanka inta istaageen ayaa kusoo tuuray madashe marka madasheed yaraa waxba kuma usii yeerin magaalada kumaasa dhacdhaceen meel magaalada banaankeeda unbay ku dhaceen laba maalmood waxay ismaqaad kowdiisii iyo ismaqaad dhexdiisii isku dhowday ahayd dagaalka tooskan dabadii janaayo ee sanadkan bilowgiisii laba kun labaatan labo iyo toddoba tobankii juun oo maalmada jumcadii kala soo dhaafay oo shalay intii kuhoreysay ahayd marka ilaahayna waa naga guuleeyey alxamdulilah rabbilcaalamiin iyadoo degmada ay dagaaladaas argagixisada ay marti geliday cashirna lagu dhigay bal dadka deegaanka waxay soo warinayaan in xaalad nololeedu aada u adag ay degmada ka taagan tahay, abaar ay u sii dheer tahay, welina gurmadkii loo baahnaa degmada uusan gaarin. Galmudug, dowladda dhexe iyo dad kalaba hadday noqotaba gurmadka dagaalka waan ku kaalmeeyey oo alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin gurmad kale nololeed oo haddii la guriga bani aadamnimo wax noo ka yimaana arag awal hore uu jiray haddii la guriga dadka reer miyiga ahaa meel fog bay u hayaanayn oo magaalada gudaafyada deganaa ama degmada xukumi jirtay macnaha intay xukunta deganaan meel fog bay u hayaanayn marka haddii la guriyay dadkaas dadka ay ka tageen shidadka ahaa iyo caruurtii unba carada dhooban walbarakacyaal hore jiro hadii ilaahay kuurayahay lix sano meesha deganay marka wax saa kulaynaya wax hadii ilaahay kuuraya noynin manamaana arag marka noloshaas bani aadamnimo soomaaliya ka jirta unbaa ka jirta iyadana baxdo qofkii aan ku sugneyn maxaad fariin ahoo u diri lahayd ama u qiyaasi lahayd xaaladda ka taagan gudaha degmadaasi waxaan u qiyaasi lahaa dee hadii ilaahay kuurayahay abaarta soomaaliya oo dhan bay ku agsatay waxdana lamid waaye oo abaartaas soomaaliya ku agsatay unbay lamid tahay marka waxaan odsan lahaa waxyaabaha kaalmooyinka bani aadamku lagu kaalmeeyo dadka igu kaalmeeyaan ama nidaam dowliya ahaato anahay adacadii ha aadeen wixii taasuleen ama haddii ilaahay kuuraya kaalmo u fidin kara inay u fidsaan dadkaas waa tahay gudoomiye dhankii argagixisada maalmo ka hor ama laba toddobaad ka hor dagaalka ba-an kula gasheen gudaha degmadaasi halka ay ku dambeeyaan ama jaan ay cirib dhigeen xog ma laga hayaa nimankan wadanka gudihiisa unbay kaga soo duuleen haddii ilaahay ku ranyahay xamar iyo anagatan oo dhexaysa meelay joogjoogaan oo haystaan degmooyin bay haystaan ceelbuur bay haystaan xarbeer bay haystaan ceeldheer bay haystaan galhadeer bay haystaan haddii ilaahay kuuraya degaano nololdhow waxayn dheeray ceelgaras iyo dadkii nala dhasho dhan carada ay deganayeen ama wadankii aan lahayn annagoo dhan ayaa ku habsaday oo haysta marka meelahaasay ka soo duulaan hada hadda kuwa soo duula annaga ceelboor iyo ceelgaras waxayn dheere ayusan ka soo duuleen qaarna waxay ka yimaadeen cabaarihii bacdweyne oo guduga marka wadanka dhan waxaad moodaa inay haddii ilaahay ku runyahay intaysi degmooyinka waaweyn ay haystaan oo yacni gobolladan gudug iyo galgaduud marka laga galgaduud macnaha ay degmooyin badan ka haystaan marka iyagii nagu soo duuleen oo ka yimaadeen haddana iyadii ku laabteen oo fariisu maa fariintaada u dambeyda adigoo ka faa'iideysanaya fursadan maxaad ugu baaqi lahayd dowladda dhexe dowlad goboleedka galmudug iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaas waxaan u baaqayaa
dowladda federaalka iyo dowladda galbeedku labadaba dadkoodu waaye iyaga dowladu ah iyagoon baana laga dhufsooyaa hadii ilaahay waa la qalaa hadii ilaahay ku run yahay ilaahay uu noo kaalmaya meeshaan waa magaalo dagaal ka dhacay hadii ilaahay ku run yahay magaalooyinka nabadgelyada duruufka hayso unbay lamid yihiin waa guura guura duruufkaas magaalooyinka haysa unba haysa iyagana iyo magaalo dagaal ka dhacay waa gari kartaa marka waxaan ku oran lahaa dowladda federaalka iyo dowladda galbeedug labadaba dadku dadkoodu waaye inay u kaalmeeyaan waxalaata waxay awoodaan ilaahay ogaana wax kaalmeeya insha allahu tacaala.